haweenka uu jecel yahay ninka nadalka ee uu ka helo nacasku si ugu dul joogjoogsado ayaan rabaa inaan idiin sheego dad yahow, si aad ugu baraarugtaan oo aad ugu heshid su'aasha odhanaysa ninka nacaska horta maxaa igu soo aadaya mar walba. Waayo wallaahi adoo 20 jir ah, 25 sano jir ah, waxaa u ekaanaysaa 60 jir iyo 50 sano jir firish. Xanuun kastoo dunidan ka jirana waa laga helaya. Assalaamu calaykum walaalaha barakeysan ee badbaada ku soo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan dhihi karaa muuqaalka kan wuxuu ka mid yahay muuqaalada iyo casharada ugu muhiimsan ee halka kan idinkula wadaago, kuwaasoo ku tacalluqa qoyska iyo labada jinsi, rag iyo dumar, iyo xiriirada ka dhexdhaca, kuwaasoo ku tacalluqa dibka iyo bahdilka uu ninka nacaska u geysto haweeney. Maxaa su'aalo isweydiin kartaa limaada ama sababta ninka nacaska horta aniga iigu soo aado waa maxay? Muuqaalka hore waa la socotaan, calaamadihiisaan uga sheekeeya qayb ka mid a, welina waxbaanu harsan faan noole fari kama qodna. Waayo waxaan dareemay aqlabka dhaqanka 95% inuu sidaas yahay. Ninka nacaska ama nadalka ah, narjisiga, aanu calaamadihiisa soo sheegnay qayb ka mid a sidaa ula dhaqmi lahaydna aan soo sheegnay, ayaa su'aalo badan waxaa isweydiinayaan gabdho badan iyo haween badan. Ninka noocaasa horta aniga mar walba igu soo aadaba markay guur timaado ama shukaansha timaado. Muxuu isoo doontaa ninka noocaas? Haweeney qawiyada anahay, daciifad maihi, mid jaahilada maihi, waa mid waxbarataanahay, qurux badan baan leeyahay, kalsooni badan baan haystaa, haweeney isku filan baan. Horta ninka maxaa igu soo salladay oo mar walba ii hortaagan yahay? Su'aal jawaabta maantaad ogaanaysaa. Markaan kuu sheego naagaha ama haweenka uu ninka noocaana jecel yahay, nacasku haweenku ka helo, kuwa ku helaa jira. Wallaahi waxaan kaa codsanayaa muuqaalka kan horta like saartid, waad oo mahadsan rag iyo dumarba. Ninka nacaska ahayn oo nadalka ahayn waan taageeraya waxyaalaha oo dhan, laana wuxuu og yahay Ilaahay inuu xisaabinayo maalinta qiyaamaha tilaabo kasta iyo ficil kastuu sameyna oo lagu xisaabin doono. Wuxuu og yahay inuusan gabadhu shukaansada ama uu qabuusan dulminayn, waayo hooyadiis oo kale haweeney, hooyadiis in la dulmi ma jecla, gabadhiiso ma jecla, walaashii ma jecla, wakada. Marka dhammaantii like saara, sii sheer garay, aad baa u mahadsantihi. Haweenka uu jecel yahay ninka nadalka ee uu ka helo nacasku si ugu dul joogjoogsado ayaan rabaa inaan idiin sheego dad yahow, si aad ugu baraarugtaan oo aad ugu heshid su'aasha odhanaysa ninka nacaska horta maxaa igu soo aadaya mar walba. Su'aashaa jawaabteeda halkan aad ka helaysaa biidhnillaahi. Awalan, ninka noocaana haweenka wuxuu ugu jecel yahay oo ka mid a haweeneyda awoodda leh, haweeneyda kalsoonida badan, haweeneyda qawiyadda ah, haweeneyda yani mustaqafada caqliga badan, haweeneyda noocaas wuu jecel yahay. Sababtuu jecel yahay mataqaana, challenge oo kaleu ka dhiganaya. Yacni ninkan sidiisu wuxuu jecel yahay qof farxsan inuu farxadda waayo. Dhibaatadaadu ka helaa saan horey u sheegay, wuxuu quutaa adiga dhibaatadaada ayuu quutaa. Ma arki kara marka qof faraxsan, haweeney daciifada ayuu rabaa inay adduunka ka wada mid noqoto, haweeney wada sakaraada ma rabo. Marka haweeney qawiya inuu arko haweeney, marka wuxuu dhaa taasuu aaminsan yahay inay sare gaartay kasoo dhig buu leeyahay, taasuu daba dhiganaya wax kastuu akhrin iyo khatar buu iskaga dhigaya. Haweeneydan challenge ahaan macnaha nin kartile inuu yahay uu aaminsan yahay moogta, oo haweeney ka tilaabsan karta aysan jirin. Marka wuxuu leeyahay middaan waa inaa dhulka soo dhiga, waxaan isticmaalaba. Haweeneyda noocaasa uu ka ugaarsada meela uu ka ugaarsada waay, saas u fiirinaya. Adugu ma aragtay libaax ama haram aad duurka joogto aragtay, yacni dameer farow iyo lo'gisi iyo duurjoogta kaloo yacni arkaya midda ugu barida weyno, ugu quruxsano, ugu hilib macaan ugaarsanaya, uu ku boodaya midda sidoo kale waay uu ugaarsanaa. Marka tanuu fiirinaya tarmoota tan saan inay noqoto, ilaan asagu wuxuu rabaa haweeneydu inay tahay mid murugoota mar walba, oo hintaada murugadaada calaacalkaada oo ku raaxaysta farxadaadu waa ka naxa. Ninka nacaska uu ka naxa la soco. Marka haweeneyda qawise u noqoto bule, waa inuu dabagalaa. Haweeneyda noocaas waa ku ugu jecel yahay. Midda labaad ee uu jecel yahay waxa weeye haweeney ka timid qoys nacasa kusoo dhex kortay, qoys ama bay'ad sumaysan. Laana narjisnimadu iyo nacasnimadu ma aha nin oo keliya, haweeney baa noqon karta, ilmahaada kuu noqon karaa nacasnimo, ninkaada ma keliya maahane, waalidkaaba noqon karo. Hooye narjisa ilaahay duu kusalada ka war musiiba. Qoys narjisa gabadha ku dhex kortay, aabihii uu bahdilayo, hooyada ay bahdilayso, walaalahay ay bahdilayaan, bay'ad suna midda kusoo kartay waa jecel yahay. Haweeney markii horeba jab la soo kusoo kortay, jab soo aragtay,
guri aan laga jeeyo hooyo ihaanaysanaysa hooyo caayaysa hooyo rafaadinaysa usra iyo qoys wada nacasiina gabadho kusoo dhex kartay waa haweeney dhaawacan wey haweeneyda isu jecel yahay aad buu uga ugaarsadaa haweeneyda noocaas talada dib baynu ka siinayaa markaan idiin dhambeeyo iyadoo kooban insha allahu tacaala haweeneyda saddexaad waxa weeye waa haweeneyda aadka iyo aadka ya salaam u naxariis badan haweeneyda naxariista badan oo intii looga baahnaa zaa'idka noqotay iska naxariiso unbas aad buu jecel yahay soomaalidu marka qaarkaa sooma dhahaan meelahan khayr ha samayn shar kuuma imaadee yacni qof baa wanaag iyo ixsaan u samaynaysa dhibaata oo kaaga imaanaysa ka war sida ninkii dhurwaagii inta badbaadsay guriga gashado cunto siiyey moodayey inuu dhurwaanimadii ka tago dhaqankiisu iska bedelin moodayey kadibna isaga cunay qofka shaqsiyadda xun ee liita si kastoo aad afka wanaag ugu gurtid si kastoo wanaag ugu samaysid xumaan buu kugu abaalgudaya malab baad afka ka siinaysaa dacar buu kugu abaalgudaya sidii oo kale wey haweeneyda naxariista badan aad buu uga helaa aad bay u naxariis badan tahay taas leanna taas cududaarada u samaysaa ninka noocaas cududaar xataa hadduu ku jojoogsanay ku tobanay cududaar ay u samaynay lacala laga yaba isagaa dhib hore soo maray waa iskaga cuday iyadoo ooyas uu dulmiyey baa iyadu raalli gelinaysaa haweeneyda naxariista badanna oo zaa'idka naxariisteeda xuduudda dhaaftay wax walba xad bay leeyihin haddii wuxuu xadkeedii xadka u dhaafo waa dhibaato haweeneyda noocaasna aada buu jecel yahay haweeneyda kale xigta waxa weeye waa haweeneyda yacni dulqaadka badan saamaxaadda badan waxbixiska badan meesha meesha howlo badanaa ku jira maanta la socdo haweeneyda dulqaadka badan dulqaadku xuduud buu leeyahay weligii ma socdo laakiin haweeneyda dhagaxa noqotay si laiskaga istaagaya waxba dareemin aad u dulqaadka badan inta rafaadka waa laga badiyey ilaana ninkan waa sun ma naxariisto ma jixinjixo dhiiggiisa waxaa ka mid ah haweeney looma naxariisto ninka u naxariistay ku joogjoogsataa soo niman saase ma aaminsane soo ma jiraan haweeney ninka u naxariistay ku istaagtaa nin saa ku soo koray wey ninku waa si nin saa aaminsan waay haweeney farxaddeeda waa dhibaysaa marka haweeneyda saamaxaadda badan ee dulqaadka badan aad buu u jecel yahay aad buu jecel yahay waa ka ugaarsadaa meeshaas waa meeluu ka quwaaxiista wey waayo haweeneydaas wuxuu kula dhaqmayaa heer abuur kasta hal abuur kasta oo ciyaar ah oo bahdil ah oo rafaado u abuuraya haweeneyda noocaasa ee dulqaadka badan wuxuu ku tijaabinayaa tilaabo kastoo bahdila ila waa waxaama soo diidaysa mato waxaama toosto afka haddii gacanta loo geliya xataa ma soo tufayso wuxuu isticmaalayaa wax kastoo ii haana ah leanna garan maya wax naxariisa jacayl garan mayo oo cishqi garan mayo oo waa sun iyo rasaas dhiigga ku jirta oo bas haweeneyda noocaasa aad buu uga helaa markaas wuxuu ku tijaabinayaa si kastoo haweeney loo bahdilo ama wax kastoo bahdilaada ficil kastoo bahdilaada ayuu ku sameynaya haweeneyda kale waxa weye waa haweeneyda soo jiidashada badan ee xaragada badan ya salaam haweeneydaasi aad buu narjishu u jecel yahay haweeneyda xaragada badan xaragadan anigu waa kuu sheegay dheeftaadaa dhibaysa dheeftaadaa dhibaysa marka xataa haddaa shabakadiisa gashid inta shabakadiisu dhibaatadeeda sii kugu sii badan ka takhalus noloshiisa ka bax weliba haddaa ishukaansanaysaan aad bay u fududahay xariga u jir jacaylka soo jeceshaa waayo wallaahi oo billaahi oo tallaahi adoo labaatan jir ah shan iyo labaatan sano jir ah aa waxaa u ekaanaysaa lixdan jir iyo konton sano jir finish xanuun kastoo dunidan ka jirana waa laga helaya stressku ninkaa kugu abuurana ka qaad meel kale gamaaday keeni marka haweeneyda soo jiidashada badan ee xaragada badan aad buu jecel yahay waa ugaarsadaa maalin buuna xerada soo gelinaya nin waad garanaysaan haweeneyda waa iska qalab jecisan tahay masaakiin haweeneyda kale uu jecel yahay waxa waa haweeneyda aan waxba ka dalban leanna narjisku bakhiilnimo walaalaya waxba kama haweeneyda waxba ka dalban waxba ku dalban waxba aan weydiisanba aad buu jecel yahay leanna kael rays waxbaan bixinayaba bal waxaa laga yaabaa markay haweeneyda weydiiso tiraahdo xaaji magaalada soo ku maqan kaniinigaasaan u baahanaa iisoo gad ama daawo heblaayaan u baahanaa iisoo gad inuu yiraahdo daawada maniga haywadiin haddii kale waa ku furaya yacni waa nin noocaas haddii xataa ka dalbataba subxaanaka ya rabbi marka haweeneyda aan wax ka dalban buu rabaa waxba ka dal ayada xaaiso waajib isaga la saare maaha inuu quudiyo caafimaadkeeda iyo maskankeeda iyo malbaskeedii iyo maskankeeda waajib kumaha inasu una bixiyaa isagu de waajib maba garanayaba de ma ixtiraamaya qaanuun iyo shareeco u ixtiraamaya ma jiro wuu ka wada gudba waxaas wuu ka wada tilaabsaday haweeneyda aan waxba ka dalban aan waxba weydiisan aad buu jecel yahay haweeneyda kale uu jecel yahay ninkaani waxa weeye waa haweeneyda agteeda aan xuduud lahayn haweeneyda iska furan hoomaanida qaar waxay dhahaan gabadhaan waaga yara dhidhiibsan lama barin
halka si fiican u fahmay diibsan lama barin waxay leeyihiin waa haweeneyda hooyadeed waa gabadhaan hooyadeed kusoo arki korino lugaha iska kala qaybi diibsan lama barinba maxaa laga wadaa gabadhaan xuduud inay leedahay lama soo barin waa laga wadaa soomaalidu meelahaas aad bay ugu fiicnaaya markaas walow maahmaayo khatar oo dumarka lagu bahdila ay leeyihiin oo tiro badan iyo dhaqanba weliba marka haweeneydan xuduudda lahayn waa maxay haweeney aan la aqoon wax walba waxa raba lagu sameeya xalaal iyo xaaraan waa iska taabtaa waa baari adugu baari xuduudda dhaaftay waa haweeney noo aan aqoon wey haweeney aan kala garanayn adiga maxaa xad ku ah gabar yahay xaggee ku agta xaggeese lagu soo dhaafi karin maxaad diidi kartaa maxaad ogolaan kartaa aan kala aqoon iska furan jaantaa furan ninka noocaas arintaa uu jecel yahay leanna wuxuu rabaa tijaabooyinkiisa kala duwan ee bahdilkaee rafaadka inuu ku tijaabiyo leanna iyadu noo iyo diidma ma taqaan haweeneyda kale ee uu jecel yahay waxa weeye waa haweeneyda aaminsan inaad dunidao dhan khayr tahay uusan sharba jirinba wax walba waa khayr dadkuna waa ahlu khayr dad ahlu shar maba jiraanba haweeneyda noocaa uu jecel yahay dadkao dhan waa akhyaar wax xuni ma jiraan kuwa liita ma jiraan dadkao dhan waa malaa'ig dunka ku nool shar ma jiro khayr ma jira meel walba waa wanaag wax dhiba kuu imaan maya iska soomaalida waxay dhaha marka qaarkood doqon rabbiga taqaana lagama garxelo soo minaara shar iyo khayr adduunkan waa dhooban yahaye taxadarkaada la imoowey ma taqaan taas markaasaa wax walba ay ku dul dhacayaan nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muminka laba jeer god lagama qaniino ayadu ma taqaan boqolaal jeer baa godkan laga qaniinay welina waa ku cibro qaadan la aday sida dabcaad welina waa ku cibro qaadan la aday haweeneyda noocaasna aad buu jecel yahay leanna waa waxaa ku fulaya awaamirtiisa meeshaan waa meelo bannaan waa meelo fursad uu ku haysto waa meelo uu ku cayilayo waa meelo uu dhiiggeeda ku miiran karo waa meelo uu ku bahdili karo meelaha kan haweenkan aad buu jecel yahay ninka noocaasa ee nadalka ah maxaad samaynaysaa marka waxaad samaynaysaa in aad isdaba qabatid maalmuhu ma dhammaan weli waa jiraan weli fursad iyo jaanis baad haysataa inaadan u saamixin ku joogjoogsigiisa daruuf kasto iyo wax kasto ay arrintaasi kuugu kacdo waayo waxa ka imaanaya go'aankaada walow dhib ba halahaadee waxaa ka daran meeshaad baaqi nolosha ku ahaan lahayd dhibka kaasoo wajahayaa ka daran isbeddel inuu ka yimaadana uma malaynayo ninka noocaasay nadalka marka isdaba qabo maalmuhu waa joogaan rabbigaa waa joogaa xagga ilaahay ku xiran aqoontaada kordhi noloshaada iyo xirfadaada kordhi xaggaa u laabo dhulka iska qaad cataawga iyo cabaadka iska dhaaf horey u soco aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa biidhnillaahi in aan soo badin doono muuqaalkan uga warramayo sida ninkaasi looga aarsado sida loola dhaqmo waxa uu necib yahay waxa uu jecel yahay howlo badanaa jira fanaala faray kama qodna waa weli ninkaani haddaan ku baraarugay runta markaan ka hadlo aniga haddaan ku baraarugo markaa fariimo badanaan arkay oo aan horeyna uga hadlin waa sun jirta waay dad badan inay la yaabaan baa laga yaabaa maxaa ka wada maxaa laakiin dhib malaha dhib malaha maalmahay ku kala ogaan doonaan xaqiiqa insha allahu tacaala waxaan idin leeyahay walaalayaal muhiimaddu waxa weeye xuquuqda iyo waajibaadka in la wada ilaaliyo ciddaan ilaalinna farta lagu fiiqo sawirku waqti buu leeyahay isku cududaaridu waqti bay leeyihiin xuduud bay leeyihiin iskama socoto caafimaadkaada ha ugu khamaarin ilaalin qof kale caafimaadkiis naftaada ha u bahdilina ha u dullayn naf kale ilaalinteed taan kugula talinaya gabar yahay waa taas aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ilaahay subxaanahu watacaala gabar kasta oo noloshaasi ay haysato waa cadaabe waa cadaabka adduunya waxba ka dambeyne inuu ilaahay ka saaro faraj uu u furo ilaahay farxad uu u furo ilaahay uu dhibka ka dulqaado aamiin yaa rabbalcaalamiin horey u socdaa allah idan barakeeyo jazaakum allahu khayra.